kusoo dhawaada filimkii Shayaadiin Insi balse qaybtiisii 5. Qaybtii 4 waxay noo maraysay qoladii shayaadiinta oo diyaariyay 3 qof oo ka mid iyaga in laga dhigo bisado kabacdina jidka la geliyo si ay baabuurta jidka maraysa ay wax u yeeleeyaan kabacdina ay halka uga keenaan dadka dhiigooda si habarta shayaadaanta oo siiyo dhiigaas oo dhiiga dadka u cabto. Waxaan loo sameynaa arrintan gabadhii iyadu war ka diiday in ay darteed loo geysto dadkeeda dhibaato aad u weyn loo geysto. Haddaba kusoo dhawaada filimka ayaa noo bilaabanaya. Hadda waxaa soconaya baskan waxaa saaran dad aad u badan, waxaana baska dhex taagan nin dadka baska saaran dhiiri gelinaya oo inay caajisaan ka ilaalinaya. Ninkuu u sheekeynaya waan u majaajileynaya, waxbuu akhrinayaa, waan u heesayaa, sidoo kalena wuu sacbinayaa. Baska dadka ku jira qaybo badan oo ka mid ah waa dad ayagu iska kaftamaya, qaar badan waa sheekaysanayaan. Baska dadka saaran waxaa ku jira dad lamaana ah, dad asxaaba, dad qaraaba ah, dad badan oo kala duwan ayaa baska isla saaran. Dadka qaar baska saaran waa kuwa hurda, qaar kalena waa kuwa iska baashaalaya. Ninkan dadka u sacbinaya waa nin loogu talagalay baska inuu ka ilaaliyo dadka saaran caajis inay dareemaan. Kuwan bisadaha hadda kuu muuqdaaho waa kuwii baska jidka u geli lahay. Waxay u diyaarsan yihiin in baska ay jidka u galaan, sidaasna ay baska wax u yeeleeyaan. Waa kuwan hadda bisadaha mardhow way duulayaan. Hadda bisadu way socotaa, waxayna u boodaysaa dhanka jidka xaggiisa. Daaqadda dalawarka ayay ka soo gelaysaa, halkaana dalawarka ayay jahwareerinaysaa iyada oo la qabsanaysa qaybta steerinka. Baska dhan ayaa lulanaya, dad badan oo baska saarana way dhimanayaan, halka qaar kalena ay dhaawac culus u soo gaari doono. Sida kuu muuqato dad badan oo kuwii baska saaray ah ayaa iyagu naf baxay. Baskii ma uusan rogman, laakiin dhibaato ayaa soo gaartay dadkii baska saaraa. Hadda qoladii la diray ee bisadaha ahay dib waxay ugu soo laabtay xarunta shayaadiinta, waxayna keeneen qayb ka mid ah dadkii dhaawacmay dhiigoodii. Hadda dhiigga oo kuwa u diyaarsan kuwii shayaadiin insi waljiniga ahay inay cabaan dhiigga dadka. Shayaadiintu waa kuwa aad ugu faraxsan in loo keeno dhiigga oo ayna ka bacdi ay cabaan si ay ku dabaashaadaan oo ay ugu balwadeeyaan. Dhiigga dadkuna wuxuu u yahay qayb ka mid ah balwadda. Habarta shayaadaanta ayaa iyadu bilaabaysa inay marka hore cabto, wixii soo reebtana inay kuwa kale ay siiso.
Gaarigan kale hadda waxa ka dhacaya fiiri meeshan dhagax ayaa looga taagayaa. Waa meel bannaana. Gaarigan waxa galaya shil aad u weyn ayuu gelayaa. Gaarigii sidaas ayuu ku burburay. Dadkii saarayna gebi ahaan way dhinteen. Gaarigan meel bannaan uu iska marayay, laakiin qolada shayaadiinta jidka dhexdiisa ayay wax uga taagin dhagax. Dadkii deganay degmada aad bay ugu soo yaacayaan, wayna la yaaban yihiin wax meesha ka dhacay iyo argagaxa ka jira meesha. Meyd badan ayaa yaala. Gaarigii dhammaantii dadka saarayna halkaan ayay ku wada nafbeeleen. Gaarigina dhammaantiis waa mid burburay. Dadku magaalada waa kuwa aad u argagaxsan waxa meesha ka dhacay. Labadan nin waxay ka sheekaysanayaan sidii wax u dhaceen. Waana laba nin oo la yaaban sida gaarigan shilkiisu oo ku yimid, maadaama ay meesha uu gaarigu ku rugmaday ama shilka uu ku galay aynan ahayn meel kala sarreysa ama meel jiiro ah, midna aysan ahayn. Waxay isweydiinayaan sida shilkaanu ku yimid iyo waxyaabaha mucjisada ah ee meeshan ka dhacay. Gabadhi bilis ahayd oo ayada darteed waxaanu u dhacayaan halkan ayay ku murugaysan tahay. Waana mid ka murugaysan waxa dadkeedii ku dhacaya. Waxaana dhabarkeeda daba jiifa cunugii jinka ahaa. Ilmiga ayuu eegayaa, marka dambena ayadoo soo ag fadhiisanaya si uu qalbiga ugu qaboojiyo una sheego in wax walba ayada darteed aynan ahayn, laakiin ay tahay qolada shayaadiinta ah oo qalad iyo gadar ay sameynayaan. Wuxuu ku qancinayaa inay marnaba is dhiibin, noloshoodana ay hore u sii wadan doonaan. Laakiin ayadu waa mid aad u murugaysan, kana welwelaysa waxa dhacaya iyo dadkeeda waxa ku dhacaya. Markan waxay isla qaadanayaan inay ilmigooda korsadaan, noloshoodana ay sii wataan, dibna aysan u eegin waxa dhacaya. Gaarigan waxaa wata wiil dhalinyaro ah.
wiilkaas oo ah nin lacag haysta. Laakiin qolada jinka wiilkan waxay ku samayn doonaan arrin aad u la yaab badan. Arrintaa markaad ogaatidna adiga naftirkaagu waad la yaabi doontaa, waxaana hadda ka bacdi samayn doontaa taxaddar la yaab leh. Wiilkan gurigan ayuu imaanayaa. Gurigan hadda quruxda badan ee ganjeelkiisu sidan u cas yahay isaga ayaa dhistay. Gaarigana isaga ayaa iskale. Wuxuu gurigu ku yaalaa meel magaalada duleedkeeda ah. Laakiin arrintan oo dhan waxaa baabi'in doona kana dhigi doona wax aan jirin qolada jinka ee shayaadiinta. Qaybtan wiilkan waxay nooga bilaaban doontaa qaybteena 6aad. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir. Haddaad hore noola socotana leegta ha naga baqaynin. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Waana kaaga mahad celinaynaa. La soco qaybta 6aad.